xilibaan maxamed abiib jaamac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada wuxuu ka hadlay dagaalka muddooyinka uu dambeeyey ka socday magaalada laascaanood wuxuuna beeniyey warar xukuumadda ku sheegtay inay magaalada laascaanood iyo guud ahaanba gobolka sool kula dagaalamayso argagixiso geesta kale wuxuu dhaliilo u jeediyey xukuumadda soomaaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha soomaaliland muuse bixi cabdi wuxuuna ka dhaliilay dagaalka muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada laascaanood su-aasha ugu horreysa aan isweydiinaynaa waxa weeye ma dagaal qaran baa mise waa dagaal sokeeye oo soomaaliland dhexda u sokeeye u dhexeeya absolutely si saraaxale waxaan lahay waa dagaal sokeeye oo soomaaliland dhexda u dhexeeya wey ma jiro oo soomaaliland isma hayaan dowladda etoobiya ma jirto oo soomaaliland isma hayaan dowladda soomaaliya ma jirto oo maamul goboleedkii puntland iyo jaarkeenna isma hayno waxaynu saynaa shacabkeennii reer soomaaliland ee ku jiray xuduuddii 26kii juun 1960kii qarankii xorriyadda ka qaatay dowlad maxamed ingiriiska waxaynu saynaa saxiixayaashii heshiiskii 1919kii shacabkii ka tirsanaa baynu saynaa waxaynu saynaa bil ka hor shacabkii reer laascaanood ee cashuurta qarankan laga soo qaadiyey baynu saynaa cid kasta oo magac kale u bixisaay waa been iyo waxba kama jiraan weeye aad iyo aad baan uga xumahay in cali khaliifu maalmo badan allah u naxariiste uu god galay isagoo leh war waxaan doonaynaa soomaalilan la wada leeyahay war meesha meel dheer baa laga dayi doonaa war haddaan heshiiskaa la fulin ay duubantoo halka dheereeda uu cali khaliif ka digayana aragti dheeraaya anigo oo maxamed abiba anoon xildhibaan ahayn iyo anoo xildhibaanaba muddo badan baan ka hadlay war dalka in sida laga daayo oo kuraasida la wada yeesho shan tusaalaan bixinaya maanta nin kale cid baa baadil maad aragtay dheeli ma jiro waxaan weydiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaan shacabka soomaaliland markaad hay-adaha amniga timaado hay-adaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha kaalay saddexda mas-uul ee isku xiga waxay ka soo jeedaan magaalooyinka burco hargeysa iyo berbera meel saddexda mas-uul u kala sarreeya waa wasiirka ku-xigeenkiisa iyagaa arrimaha guud shirkii boore ma dabadeysa ma ahaan jirin saddexdaa mas-uul saddexda gobole waxay ka iman jireen hargeysa ama burco awdal iyo sool bay ka iman jireen labada janan ee amniga qaabilsan ee midna wasirdoonka qaranka iyo midna booliska qarankuna iyagna waa lamid waa lamid waxayadna la mida ciidankii qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliland intaasi saddexdaa magaalo sheegay bay kasoo jeedaan magaalo kale oo hay-adaha amniga xilka haysaana gobol kale kasoo jeedaana ma jiro u kaalay hay-adaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda weligeed saddexda mas-uul ee ugu sarreeya saddex gobol oo kala duwan bay ka imi jireen maanta saddexda mas-uul ee wasaaradda maaliyadda xilka haya waa saddexda magaalo ee waxay kasoo jeedaan hargeysa berbera iyo burcay kasoo jeedaan cid kaleo kuma tashaa ma jirto bankiga qaranka ee bankiga u kaalay maxaa la yidhahdaa bankiga dhexo isna hay-adaha maaliyadda hay-adda ugu muhiimsane labaada saddexdaasina waxay kasoo jeedaan magaalada hargeysa iyo gobolka maroodijo oo kaleeta cid kale kuma taraahdo hay-addii ammaankana meega haysaa hay-addii maaliyaddana meega haysaa cadaaladda kaalay garsoorka guddoomiyaha maxkamadda cadaalada ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare xeerlaaliyaha guud saddexdaasina saddexda magaaleen sheegay ayay kasoo jeedaan kaalay wasaaraddii aan wada lahayn ee aqoonsiga aan u doonaynay ee wasaaradda arrimaha dibadda saddexda ugu sarreeya iyo saddexda safiir ee ugu mudan ee dalalka jabuuti etoobiya iyo kenya intaas saddexdaasina waxay kasoo jeedaan magaalooyinka berbera burca iyo maaragtay argeysa dadka reer sool ee dhibaatada ay maalintii dhaweytoole markuu bilaabmayey dhibtu waxay ka bilaabantay aan ku daro madaxtooyada qaranka agaasimaha guud iyo madaxweyne ayaad shaqada madaxweyne ku-xigeenka taraxa cid kaloo taraxday ma jirto nimankaa reer soolna shaqo kuma leh meeshaa marka laleeyahay haddii nabad iyo dowladnimo laga doonayo waa khalad in lagu gafo shacabka iyo odayaasha iyo bidakarka haldoorka dalka madaxweyne oo lagu sheego argagixiso oo lagu sheego cid kale
مقالة جامعي إن لجوا جيش صدح بلوت كورال كنا يا جيجي حساب مايا مقالة جامع عقرال عليك جود أول جيب الساحلير فدي سومال لنا رضي هو قوصان يسوق أيوة قوصان يسمع حالة إذا نرجع يسمع أيوة قوصو إذا ما تقول ساحلير فدي ما ما ليك كان عصداها صاحب كيا على كل تبون تاوي لما بلوت كور هل كان لها ورياضة ومجالوي كي كلو دمبا غراسيغو هي ستان لاس عروض اللي يدي يلها مكاسا ارغيخيسا اكبر له هي ما ارغيخيسو وا شعب كيغي وا دد كيغي وا ولالهيو وا كووي دلكني انو لا انتو جيركني وي ورسم سعيد علي وررك ورباهينتا اس بي سي مغالده هرغيسا.